ninka sodonka sano ku jiray ee guri ku jiray kiraa inuu kiradaas inay saddex guri u dhisi lahay markaana waxaan keenay program 5 sano ah oo dadka gurigi loo maalgelinayo deena lacagtii si haftaa ay isaga soo celinayaan marka waxaan rabnaa dadku inay kiradii ka baxaan waxaan rabnaa inay taanyarnimadii ka baxaan marka koowaad waxa bishii ku soo beegmaysa inuu iska bixin karo qofku inuu damaanad heli karo marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka girooyinka ku jira ayaa kiradu wadnaha cadaysay ee bil kasta kirooyinka bixiya inay programkan inay ka faa'iideystaan bangiga caalamiga ah ee Dar es Salaam bank ayaa adeeg maalgelineed oo cusub u soo bandhigay bulshada ku dhaqan Soomaaliland adeegan ayaa ah adeeg maalgelineed isla markaasina u saamaxaya dadyowga guryaha kirada ku jira inay helaan guri ay iyagu iska leeyihiin taasi oo ay kaga nasan karaan kiradii ay ku bixin jireen guryaha ay ku jiraan hadaba adeegan maalgelineed ayaa ku fududeynaya in kiradii aad guriga ku bixin jirtay unaad bixiso isla markaasina aad muddo kooban ku hesho guri aad adigu leedahay madaxa suuqgelinta ee bangiga caalamiga ah ee Dar es Salaam bank oo faahfaahin ka bixinaya sidoo kale sheegaya shuruudaha looga baahan yahay qofku inuu soo buuxiyo ayaa waxa uu yiri magacaygu waa Cabsaaq Maxamed Malik waxaan ahay madaxa suuqgelinta ee Dar es Salaam bank maalintii lixaad ee carwada waxaan rabnaa inaan farriin dadka macaamiisha ay nagu xiran iyo dadweynaha kala duwan ee kala akhyaarta inaan kaarsiino farriintaas waxay tahay waxaan leenahay program maalgelinta guryaha ah oo ah runtii programkii ugu horeeyay ee bankiyadu ay keenayeen bankigu ugu horeeyay programkan keenay baan nahay programkan wuxuu yahay waxa jira dad waqti dheer kirooyin ku jiray oo laga yaabay in 30 sano 20 sano maaragtay ay waqtiyan dhowr iyo 10 sano inay gaadhayso dadka marka waxaan ugu tala kale program ay kirooyinka kaga baxayaan oo guriyaha hanti ah oo iyagu ay leeyihiin ay ugu guurayaan waxa laga yaabaa marka la xisaabiyo ninka sodonka sano ku jiray ee guri ku jiray kiraa inuu kiradaas inay saddex guri u dhisi lahay markaana waxaan keenay program 5 sano ah oo dadka gurigi loo maalgelinayo deena lacagtii si haftaa ay isaga soo celinayaan qofku marka naqshadiisii buu la imanayaa gurigii uu ku riyoon jiray maskaxdiisii ku jiray buu keensanayaa kaas aanu marka anagu u dhisaynaa lacagta uu bixinayaana sida halka inoogu qoran waxay ku dhawaanaysaa bilo waxay ku dhawaanaysaa lacagtii uu kirada u bixin jiray dad badanna wayba ugu fadhiisanaysaa waxaa jiray nin macaamiishayada ka mid ah oo 15 sano kirada ku jiray oo noo yimi oo 350 bixin jiray deena ay u suura gashay lacagtiisii markii la isugu qayb qaybiyo xoogaana uu hore mariyay faa'iidadii bankiga gurigii wixii la saaray inay lacagtii kirada ugu fadhiisato marka waxa iyaguna intii programka socday dad badan oo dhalinyaro oo kirooyin badan ku jiray baa ka faa'iideystay marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka kirooyinka ku jira ayaa kiradu wadnaha cadaysay ee bil kasta kirooyinka bixiya inay programkan inay ka faa'iideystaan waxa jiray sheeke baryahan Soomaalida aad u dhex wareegaysay nimankii taanyar loo bixiyay laakiin marka dhinac laga eego waxaan oran karnaa kiradu waxa jirna taanyarnimo dhababa jirta oo kirada ah marka waxaan rabnaa dadku inay kiradii ka baxaan waxaan rabnaa inay taanyarnimadii ka baxaan waxaan rabnaa waqti 5 sano gudahii ah inay dadku hanti iyagu ay leeyihiin inay heli karaan shuruudaha looga baahan yahay waa laba shuruudood oo kaliya wixii kale waa beber weeg iyo process ka inay runtii maraan labada shuruudood waxay yihiin waa qofku marka koowaad waxa bishii ku soo beegmaysa inuu iska bixin karo waxaasina sidaynu sheegnay waa waxaan ka badanayn in badan kiradii uu bixin jiray marka qodobka inta badan dadku way awoodi karaan qodobka labaadna waxa weeyaan qofku inuu damaanad heli karo damaanadana saacadda laga bilaabo qofku wuxuu noqonayaa qof hantiila ah marka gurigiisuna damaanad buu ka noqonayaa waxaa suuragal ah in dadka qayb damaanad yaroo kaloo dheeraada looga baahdo laakiin labada shardi ee ugu waaweyni waa un labada shardi marka de runtii ma raba inaan farta malabka aan taro wixii aan sakhiro process baa jira nidaam baad maraysaa waxa laga yaabaa xoogaa adag inaad la kulanto laakiin waxa ugu dambeeya waa gurigii aad ku riyo jirtay ee hantida ahaa ee aad rabtay hanti ay macan waa inaad adigu hesho laakiin marka hore process baa jira processkaasna dadka inta badan wuu fudud yahay xarumaha bankiga oo dhan way ka process kareysan karaan bilaa axmed diiriye telefishinka cba magaalada hargeysa